سياسه علويه هذه حين تاكل تشيدو موجد بولتيغو اسرغي واه وخه بدنه كدبال يقانا كل كو مولك كعشهيو ليلغو كرودكا انبو فرها تاغاي روح عطا ارايستا كبخا حالدي ادغ طريقين هينيه كو هدف كنو جاهي هنولادو ارميرالكو واه هنت كوغادي ادويده هدل ويهو روح قراشنان وانا دون هل ميل لغا ودا وينو ارغناي القاعده كو ادهيه دولته اسلامك حيبها كو سو دغي ميل ولبا استاغي مراكيبته واوين كو ديردها ساري جرامده او واوين انتان هوستي كيشينو امريكان كمدخدوده واين ان سو خدخدنا لبا كول انتان اوغا دحنون بوش لا قبتينو كونداليس الرئيس واين ان عاشق جلينا اون هاولهيني ماركا سا كو فولينا فجنا دريس ودا خديه توتا لا يابي او رانتا لبدوده غرفتيمو قار دافاي او ريفل دوغوباي يا اوستر كو هوبايسن برشدي اوغادين ياي واد كو فرخدان اوغادين ياي وانا بنحي حال سيدو ياهي وراركاغا بادي وان هلا ارغتيمو يانه abaarihi inay si bateen gaajada iyo oonku oo dadkeenii wada baahan yahay waa mid la hubaye fikriga iyo inkaaraha waxa gurada ka saaray isticmaalka ruuxu qabsada dhiga ka ileeyay hadaan la iska arin waa hubaal in la baabi kulligeen inta soo kacdan dirir soo xiirta raga weerartaga oo ku fegaayaan mid laga reebin dumar kowna waga radiya tibaha soo qaata oo sida un baa lagu heliyeen calanka raadceeya siyaasadda culweeye haday xinta kula jeedo mowjad boolatiigo isragu waa wax og badan kadabali qana kulku moolka ka casheeyo laylugu karadka unbu faraha taagaaye ruux cadaa ereysta ka baxa xaaladii adagay dariiqayno haynii ku hadafka noo jeexay hanoolaado admiraalku waa hanadka koobade adduunyadu hudheel weeyo ruux quraashiran waana doon hal meel laga wado weyno aragnaaye alqaayida ku adeydayay dawladda islaamka xeebaha ku soo dagay meel walba istaagay maraakiibta waaweyn ku diiradaha saaray janamada u waaweyn intan hoosta ka heshiino amerikaanka madaxdooda waa inaan soo xadxudanaa laba kool intaan oga dhacnoon buush la qabatiino kondaliis rais waa inaan caashaq gelina oo hawlaheeni marka saa ku fulina fagaano dirays wada xidiga tuuta la yaabay oo raanta labadooda garabtimuhu qaar dhaafay oo reefal duugoobay iyo uustar ku hubaysan bulshadii ogaadeen yahay waa ku faraxdan ogaadeen yahay waa ognahay xaal siduu yahay wararkaaga badi waan helaa aragtimo yaane abaarihi inay si bateen gaajada iyo oonku oo dadkeenii wada baahan yahay waa mid la hubaye fikriga inkaaraha waxa gurada ka saaray isticmaalka ruuxu qabsada dhiga ka ileeyay hadaan la iska arin waa hubaal in la baabi kulligeen inta soo kacdan dirir soo xiirta raga weerartaga oo ku fegaayaan mid laga reebin dumar kowna waga radiya tibaha soo qaata oo sida un baa lagu heliyeen calanka raadceeya siyaasadda culweeye haday xinta kula jeedo mowjad boolatiigo isragu waa wax og badan kadabal yaqaana kulku moolka ka casheeyo laylugu karadka unbu faraha taagaaye ruux cadaa ereysta ka baxa xaaladii adagay dariiqayno haynii ku hadafka noo jeexay hanoolaado admiraalku waa hanadka koobade adduunyadu hudheel weeyo ruux quraashiran waana doon hal meel laga wado weyno aragnaaye alqaayida ku adeydayay dawladda islaamka xeebaha ku soo dagay meel walba istaagay maraakiibta waaweyn ku diiradaha saaray janamada u waaweyn intan hoosta ka heshiino amerikaanka madaxdooda waa inaan soo xadxudanaa laba kool intaan oga dhacnoon buush la qabatiino kondaliis rais waa inaan caashaq gelina oo hawlaheeni marka saa ku fulina fagaano dirays wada xidiga tuuta la yaabay oo raanta labadooda garabtimuhu qaar dhaafay oo reefal duugoobay iyo uustar ku hubaysan bulshadii ogaadeen yahay waa ku faraxdan ogaadeen yahay waa ognahay xaal siduu yahay wararkaaga badi waan helaa aragtimo yaane abaarihi inay si bateen gaajada iyo oonku oo dadkeenii wada baahan yahay waa mid la hubaa.